ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo meheraddan cusub maandeeq fish house and cold drink aad baan ugu duceynayaa insha allahu bidbillahi kariim inuu ilaahay ka dhigo ganacsigii barakooba ballaadhe ee bulaala insha allahu bidbillahi kariim intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan marka u horeysa ka cudur daarto markaad qolada ganacsatadu yeelisa waxay ahayd inaad seniority-ga u kala eegto ugu horeyn inaad ismaaciil ugu horeysay saabay ahayd xitaa hadday jeebka noqotay dee odayga noogu jeebka weyn inaad ugu dambaysay saabay ahayd haddaanad xajmi weynaanta ka raacin way intaa marka laga yimaado waxaan rabaa inaan isdul taagno balaaqoladii dhaqaaluhu iyo caafimaadka inuu iska joogaayo oon iska bowsanaynaa waxaa jira wax loo yaqaan adduunyada the food security ba aada looga hadlaa gobolkeennu inuu yahay gobol kheyraad badan oo yacniga dabiiciya hodan ku ah waxaa jirtay xilliyada ka mid a dayada gobollada kale kalluunka uu meel walba laga heli jiray aan ceergabo meel kalluunka laga cunaa inaanay jirin jimcaale iyo saaxiibkiisa kale ee meheraddan ay wadaagaanba waxaan ku bogaadinayaa horta inay markii u horreysay baahida kalluunka ay magaalada ka haqabtiraan oo guri walba ay gaadhsiiyaan kalluunkii oo haddii aad laba kuray xaruntii weyneed ee raaskatiib inay noo fureen markii labaadna inay haddana ku dhiiradeen dadkii dee ee suuqa iyo meheraddii kalluunka inayana sidoo kale soo gaadhsiiyaan aad baan ugu bogaadinayaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka yara faano oo maanse ku jirtay haddii ay kumoosaan kartaa laysku muuta anigu waxaan isleeyahay saaxiibka jimcaale iyo xaaji iyo dhallinyaro badan oo haddeer ganacsigu ka dhex guuxayo aniga ugu ahaa oran maayo rool moodhane maqshar baan ugu ahaa odayaasha anaa unusba sheeganaya wax badan waan u duceynayaa insha allah bidbillaahi kariim waxaan rabaa inaan talooyin badan baan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo oo cunto yacni ku saabsan xagga meheradda ah laakiin hoos baan odayga ugu dhigayaa insha allah bidbillaahi kariim waxaan u rajaynayaa meheraddaasu inay noqoto insha allah bidbillahi kariim mid baahida aynu qabno ee cuntada ah ee kalluunka ah ee yacniga ee kafateeriga ah ee caweyska ah inay insha allah bidbillahi kariim daboosho mulkilayaashana waxaan ugu duceynaya inuu ilaahay u barakeeyo intaasaan kusoo gabagabaynaya.